نظرلان حدوات إيجست مركرونت شيء عرفتي إذا أيجا أيجو ذن حد الرايب ناو أيجا مشان يو هاي أنا أيجو ده هاي وحبا كا قلدن أنا محالي أبنا وح أيجا قلدن I really wanna know وح أيجا قلدن cause I wish I knew وح أيجا قلدن because it seems like I don't I wish I knew what was wrong with me, but I obviously don't. Now I have these shoes. These are my shoes. I don't have other shoes. My other shoes are there. I don't know which one to wear. So yeah, clothes. And I have Barcelona City. So yeah, why Arcton? So I'm here again. Jack does see me. Throw a key on friend. Did I use them? Marka. Dord Somalia hatta ane dwati igi stir tawa makle. Marka. Mhanka li dord Somalia mhir ta. Mhanka kaba. محي يسو دلبنوسا I wanna know because أنا سومالي مرو مفهنتين سومالي مرو إنا عادو إقرال نخو لكن سومالي أنا مرو إنا عادو سوبتو عن سومالي نفتيد رسكي كتا ني منكري مرك إقرال نخو رس سومالي هدي أمنيكي أمن حاسمين يا هستي دو دم بيسكو بيجي هذا اللايف نكو خدا يا Quando lo abbandono sta di Da robo anda di toni Deg deg guaina di dir sae Doia dei di dorza o dae So I'm gonna just Dina Ankubas Baha Dina Ankubas Baha Iso Gara O Iso Gara السلام عليكم السلام عليكم ما نسحبت السلام شاتك إيه جرت محروا إنا إن شيء نفي عنا إن أنا متخوص سوجي دم بينا كلك عشناه محلقيا إن حوا بانوي إسكتشلي لوم ونقر
meel aan joogaa, marka meesha aan joogana waxa waaye meel dadka lagu caawiyo, marka waxaan helayaa caawimaad. Run ahaantii waan ka xumahay inaan cabsi geliyay oo aan waxaa ladhahay isheeg idinkoo dhan khalkhal idinku furay, laakiin hadda xaalkayga oka aboosta ah waxba ma qabo, waa la iaaminooya oo keliya. Ceeb maahan qofka bini-aadanka ah inuu caawinaad u baahan yahay, mana ka heshoonaya taas. Saas darteed marka waa anigoo faraxsan oo idin le kalilaa faraxa kowta inuu qolaa leeyahay maxaa ladhahay ii sheeg qolkayga waxaa rabo ku samaysan karaa cunto noocalali noocaa rabo cuni karaa. Marka maxaa ladhahay ii sheeg wax barbalan ima qabi aadaan u ladanahay fahanteen. Marka hoolka aad iska yareeya taada ka lehay waanina dee maxaa ladhahay ii sheeg qoftaan waa la sixiray iyo bla bla sayrkaan ma aaminsaninba fahanteen. Dhinaca oo dhar la-aanta ahna anilaa iskadhaadhicay iskadhaadhicaas ma jiro, wax la iskadhaadhicinaa ma arki jirta iskadhaadhicis ahay. Marka eray ii soo maraya waa faraxsanahay miyi maqno meesha aan joogana boqolkiiba boqol waa laiga taxadirayaa fahanteen. Cid wax iga qaadi karto u yaraatay male cidirta inay dhaawacdo ama wax ii geysato meeshaana ugu soo dhuntay halkaygina aboosta waay ma fahanteen wax iga maqan male boqolkiiba boqol I'm okay I'm doing good I'm actually enjoying myself and I have my phone and everything's great. Ik wil even vertellen dat alles was oké met mij. En we zijn hier. En ik vind het heel leuk dat ik ben hier. En ik ben veilig. En dat is een belangrijke situatie. Dat ik ben veilig en ik ben blij zijn. Niemand kan pijn maken, mijn pijn doen. Dus ik ben veilig en dat is heel belangrijk voor mij. Dus Nederlands is een mooi land. Is veilige mensen. De mensen hier zijn alleen om mij te helpen. En ik krijg heel veel help van hen. Dus ik ben blij. En ik ben veilig. Ik wil even dat dan ben ik zo. Ja. Mijn haar is zo. Ik heb mijn oorbellen. Mijn ketting. En mijn mooie blouse. Die blouse krijg ik van hier. De mensen van hier hebben mij een blouse gegeven. Sommige kleden hebben ze gegeven aan mij. Dus dingetjes zijn allemaal fijn. Ja, ik... ja, twee dagen geleden was ik een beetje raar. Die zijn niet waar. Dus ik blijf zeggen... ik ben veilig en ik sta hier om de HIC VIP team, HIC Breda, leuke mensen en ze zijn aardig en marka hore qalqal oo igu jira oo aan qalqalsanaa, laakiin hadda maxaa ladhahaa ii sheeg wax qalqal ima qabo. 200 aan leeyahay, midka rabaa seexda maxaa la dhahay ii sheeg cunto nooc aan rabaa cunaa. Dadka meesha joogo si fiican ay la dhaqmaan. Marka
caawinaad aan helo yaa marka xibmahan qofka inuu caawinaad helo soo caawinaada u baahanahay waana helo yaa maxaa la dhahay isheega cabsi fara badanaan qabaa cabsidaasoo ah dee marka keligii ah gurigii keligii maku noolaan kari saas darteed meeshaaniti dad badanaa jooga ku nool oo markaasiti marka dadkii waxay u sheegayaa inay iska dhaafaan walwalka inay iska dhaafaan cabsida faraha badan leh iyo waxyaabaha ay wareejinayaan aniga waxa yarlee soo dhigay idinkana waa qaadeen meesha rabtiinaa geyseen waxaas waa laga ficaya aniga heesaha waxay igu dambeysay 2 sano ka hor marka insha allah haddana waa rajaynayaa inaan soo heeso markii aan waqtigeeda helo fabixin I'm still hanging in there you know what I mean ma ka bixin mana ka bixi dooni laakiin just time away and hopefully inaan u helo rajaynayaa mar dhow marka maxaa idin sheegaa maxaa jeceshiin idin sheegaa meeshaydan jooga xaalkayga aboosto shamsham oo ku mahadsantihiin intii iga walooshay intii kaloo xataa ku farxaday waqti lxaadirkan dadkii aan meesha isla joognoo dhan ayaa haraadii hareerahayga ku haraareysan marka gladly I'm glad fantan I'm glad mas fan aada u mahadsantihiin idinka inta ku faraxday iyo inta ka naxda waa mahadsan yihiin intasa aan hadalkii usoo gabgabeynaa waxaan kale idin sheegaa cabsida qofka biniaadanka ah ma aha ceeb wax laga xishooda maaha anigu caawiyo oo cisbitaal gashid oo lagu dhaho relaxto waxaakaasi ya ceeb ma idaxta dad badan oo baa iska jooga waana dhaqmoon cid meel ku xireynaysana waa arkin ani laakiin kulli aan wali aamino ya Have you ever known if it's in a shawarma, you know, capsule on shawarma? I can have pizza altijd voor als niks lekker is, dan heb ik nog wel pizza. Ik denk dat Jurgen ook wel zin in heeft, zo'n pizzatje of... Ik heb vooral een pizza van Jurgen, want dat je zelf helemaal scheef, joh. Ja, dat klopt. Ja, Jurgen die betaalt wel, ik betaal wat maanden aan Jurgen of Tijn, Jurgen heeft ook wel zin in een foto. Hey, I'm up. Hi. Check the other model and who's to ask it. Wow, that 24/7. So to our hams grad in a bit bad news. So check the model, my dear. Qolkayga hadda fureena waa kasa waa soo galay ani waxaa iska jeclaa inaa iska lakiin sheergareeya wax kasta marka xitaa waxaa laga yaaba madax in lii xiro laakiin caadi waa waa soo baxayaan sax anyways meeshaana joogaa maxaa kaloo idin sheegaa muddo waxay fanka waxa oo laga soo adeegay waa liiga adeegta.